madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa aqbalay dalab u ka yimid madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaaliya qoorqoor kaasoo ku saabsanaa erkidii uu keenay madaxweyne qoorqoor ee ku saabsan xalinta khilaafaadka doorashada gaar ahaan arrinta kuraasta xildhibaanada ee gobolka gedo kulamo saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha galmudug ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada soomaaliya ayaa waxaa la isku fahmay in saddex kursi lagala bedesho arrinta gedo la xaliyo ka hor doorashada oo dib u heshiisiin laga furo labada dhinac wararka ayaa intaas ku sii daraya in madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor laga sugayo inuu jawaab cad ka keeno madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland arrinta gobolka gedo ayaa noqotay caqabadaha koowaad ee hortaagan arrimaha doorashooyinka soomaaliya maadaama dowladda soomaaliya gobolkaas ay geysay ciidamo fara badan si ay doorashada u maamusho halka axmed madobe uu doonayo in isaga la madax bannaaneeyo maalmaha soo socda ayaa waxaa sidoo kale dhici doona kulamo kala duwan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka maadaama mudaxilhaantii madaxda dowladda soomaaliya uu yahay mid gabagaba ah loona baahan yahay inay dhacdo doorasho laysla ogol yahay saadaam cabdulla siyaad tv ga somali channel magaalada muqdisho